magaalada The Hague ee xarun siyaasadeedka waddanka Holland ayaa waxaa ka dhacay maanta mudaharaad ballaaran kaas oo shacabka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayeen dareenka ay ka qabaan dilalka joogtada ah ee loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa. Mudaharaadkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dalada ay ku mideysan yihiin ururada Soomaaliyeed ee waddanka Netherlands, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin daladaasi ka mid ah iyo weliba aqoonyahanno Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Netherlands. Inta uu socday mudaharaadkaasi, waxaa uga qaday cabashada loo gudbiyey safaaradda South Africa ee ku leedahay waddanka Netherlands, halkaas oo uu ka dhacay mudaharaadka afaafkeeda hore. Mudaharaadkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay buraanburo gabyo, waxaana dadku ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin dhibaatada lagu hayo walaalahooda ku nool South Africa. Halkan u joognaa sidaan shucuurteena uga muujino dhibaatadii ka dhacday South Africa. Wiilkii walaalkeena ahaa ee Soomaaliga ahaa arrintii ku dhacday. Marka shucuurteeni sida aan u muujino, galabta waxaan la xiriirnay safaaradda South Africa ee waddankan Holland. Waxaan la kulannay safiirkii iyo laba qof u qaabilsan arrimaha siyaasadda, waxayna naga qaabileen warqadii aan u geynay oo matalaysay shucuurtii dadkeeni Soomaaliyeed iyo sida xun ay u arkaan falkan ka dhacay arrintan argagixiska ah South Africa. Dooni mayno dilka Soomaalida lagu hayo waddanka South Africa. mudaharaadkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli mudaharaadyo ballaaran oo noocan oo kale ay ka dhacayaan daafaca caalamka, kuwaasoo gebi ahaanba lagu diidan yahay dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa. Cali Daahir Ciid, TV-ga caalamiga, Hon Cable TV, waddanka Netherlands.